بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونعكسن وحن إذا خلصوا هاللي يا جيدا ديار ذها عالمي جاء المجال ذا لندن أو قلت لك البيتك وح عاوك سو الدقية مرتي أتقيم بدن رئيس الوزراء كحجين كجمهورية الفدرالية الصومالية مستر مهدي حمد بوليت قدر وشقة ويمانة المجال ذا لندن عاصمة الدولة الإنجليزية. dad aad u fara badan ayaa gudi ku sugaya marti sharaf aad u qiimo badan waa waqti aad waqti dambe oo qabow ah caasimadda waddanka ingiriiska laakiin sharafta iyo qiimaha uu ku leeyahay dhammaan bulshada soomaaliyeed awgeed ayaa garoonka waxaa soo buux dhaafiyey dad aad u fara badan oo insha allah mar dhow aan idin tusi doono marka wuxuu kasoo baxayaa halkan ayuu kasoo baxayaa sababtoo ah waxaa la diiday dhanka v a b-ga inaan marsiino taasoo ah in baabuur hoos looga qaado dadka aysan arkin marka dadkan faraha badan ee halkan ku sugaya gabdha iyo wiilal isugu jira ayaa maaragtay noo soo dhaweynaya marka wax yar kadib waxaan intusayaa deputy prime minister oo kasoo duulay magaalada muqdisho maanta isla markaana transit ku ahaa caasimadda labaad ee waddanka turkiga magaalada istanbul ku ahaa marka dad aad u fara badan ayaa ku sugan magaalada london oo sugaya waana intusaya markuu dhankan uu kasoo baxo isaga iyo wafdigiisa haye caawa looma kala harin yaana sugeyna bismi illahi raxmaan raxiim soola aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan ummadda majaaliyadda ama dadka ku daawanaya waxaan sugaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane mahdi maxamed guleed khadar oo maanta caawa ay nasiib u yeesheen inuu yimaado carariga ingiriiska isagoo insha allahu la hadli doono una yimi jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool ingiriiska iyadoo ay joogaan wafdi fara badan oo ay ka mid yihiin wasiiro sida wasiirka cadaaladda wasiirka waxaan ku dhahday guddoomiyaha gobolka banaadir qolyo kale oo wafdi oo ka yimi waxaan ku dhahday magaalada muqdisho oo fara badan la taliyaal ay ku jiraan maxaan ku dhahday xildhibaana ay ku jiraan marka soo dhaweyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan sugaynaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna waa joogaa isaguna hawdooga laan maasha allah aad ayaad u mahadsan tahay agwaankeeni maxamed yaxye saacaddan waqti dambe oo qabow ah runtii in aad soomaalida qiimo ugu leh ayaa caawa kasoo degay garoon maasha allah maasha allah maasha allah waxaan leenahay soomaaliya ha isdhacdo soomaaliya ha noqoto dowladdii horumarta oo dila kuro ee khayraadkeeda ka faa'idaysata waxaan caawa taagannaa halkan cabdilaasin ismaaciilow sidaa sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena dowladdeena federaalka soomaaliyeed oo caawa halkan u imaaday inuu waxqabadkii labadii sano la soo dhaafay dowladdii soomaaliyeed ay uu rabo inuu communitiga soomaaliyeed uu kala hadlo aad baan usoo dhaweynaynaa insha allah waxaan rajaynaynaa haddii la yihaahdo inuu safarkiisa noqdo safar soomaaliya ku intifaacdo kheyr badan kala kulmo siduu ninkii iga horreeyay sheegeen madax kalaa joogto oo aad qiimo badan noogu fadhida marka anna waxaan ku leenahay ninka aan ustaagin soomaaliya inay horumarto walaalkii qaaliga cabdinaasir nooloo baan ku leenahay maasha allah agwaankeena qaaliga saaxiibkay aad ayuu u mahadsan yahay runtii waxaa farxad aad u weyn ah in waqti qabow ah ay tahay caasimadda waddanka ingiriiska magaalada london waqti dambena ay tahay dadkuna meelo kale fog ay degan yihiin laakiin waxaad arkaysaan gabdhahan faraha badan iyo wiilasha soomaaliyeed oo caawa u yimid xilligan la joogo inay ku soo dhaweeyaan mahdi maxamed guleed qadar oo ka imaanaya magaalada istanbul hal calan ayay wada wataan dhammaantood calanka soomaaliya ayaa la wataa calan kalama jiro sidaa la socotaan qof walbana wuu yimaaday caawa sababta halkan uga soo baxayana waxay tahay waxaa la diiday in kaabaaga hoos inta laga kaxeeyo sida v a b-ga meesha laga dhaqaajiyo marka saa awgeeda ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mar dhow markuu soo baxo martidan ayuu salaamayaa waxaana loo galbinayaa hoteelka uu ka degan yahay caasimadda ingiriiska berri insha allah oo jimco ah oo nasiib wanaag kusoo aaday 8-dii febraayo sanad guuleedii labaad ee dowladda federaalka waxaa isaga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mr nuudey iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cabdi raxmaan yuriisow ay ku qaban doonaan in jaaliyadda soomaaliyeed ay kula kulmaan bartamaha magaalada london
Millennium Hotel ay kula kulmaan marka si ay u kala hadal qaataan marka waxaan kala arkaa engineer Yiriso iyo gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed oo isagana maartay halkan ka soo socda marka waxaan rabaa dad aad u culus oo sharaf ayaa imaaday engineer Yiriso waan salaamay odayaasha raalli ahaada soo dhawaada engineer Yiriso aadan ugu faraxsanahay caawa nin sharaf iyo qiimo kule ummadda Soomaaliyeed caawa inaan dhammaan ku soo wada dhaweyno bal nooga waran Mahdi Maxamed Guuleed Qadar bismillaahir rahmaan raxiim ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar runtii inuu London yimaado anigana fursad u yeesho inaan saacada ka soo horeeyo halkan ku soo dhaweeyo farxad weyn bay ii tahay runtii ra-iisul wasaaraha ku-xigeenku waa shaqsi qiimo leh muddadii 2 sano muujiyey kartidiisa iyo howlkarnimada isla markaana aan rajaynayno bulshada London iyo jaaliyadda UK ba inuu halkan ugu yimid inuu warbixin wanaagsan ka siiyo 2 sano waxqabadka qabsoomay dowladda ama dowladda shacabka iyo madaxdana inay isku xirmaan waa waxyaalaha muhiimka ay ugu tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii 8 Febraayo 2017-kii beddelay jawigii Soomaaliya international indhaha ay ku arki jireen maanta waxaan haysanaa shacab iyo dowlad wada socda marka aan soo wada dhaweyna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkeena maasha allah aad ayay u mahadsan tahay gudoomiye haye maanta oo dhan shaqo qaran baan ku wada jirnay dhammaanteen waxaan ka qayb galnay Soomaali offshore ayaan ka qayb galnay weli xaafaday kuma noqon laakiin waxaa farxadno ah shaqsi aad u qiimo badan caawa inaan ku soo dhaweyno Heathrow Airport bal dareenkaaga ما شاء الله هذه آذان وفرع سنهاي رنتين هلكن جاليد بدن وجاليد سوماليد وككل تيميت إن يو كي ورلاد نبهاو بدن هذين أي هلكن كسوق إيو حنيت ريزالت كحين كعاو إن هبين دمنا وحلو بلنسيا حفلة بلارن أو السجا إيو سبيكر كحين كقدومي كحين كقدومي كحين كبرلمان ك إيو ديبوتي برايم مينستر كلوسو دويني وجاليد سومالي يو كي كسو دوينيان runtii aad iyo aad farxad bay noo tahay waan inaad u qiimo badan Soomaalinimadu ku weyn tahay sida kulligeen aan ku naqaano waxaanu leenahay soo dhawow adigana soo aad u mahadsan tahay thank you aad u mahadsan tahay gudoomiye iminka waxaan maqlayaa in uu soo galayo fanaaniin aad u fara badan ayaan u jeedaa wariyaal ayaan u jeedaa waxaan u jeedaa dad shacab ah oo meelaha kala fog ka kala yimid yaanu jeedaa waxaan u yimaadeen in ay soo dhaweeyaan waxaan runtii marar badan ayaan arkay madaxda soo dhaweeyay laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay berri oo 8 Febraayo Jimcaha ay tahay in calanka Soomaaliya kaliya meeshan uu maaragtay yaalo oo la soo gaaray xilli maaragtay calamadii kale oo maaragtay faraha badnaa meesha ay ka baxeen marka Deputy Prime Minister haddu soo baxay intana saadi ku sheegay waxa loo soo marsiyay waxay tahay in aan hoos laga qaadin oo maaragtay waa soo galay Deputy Prime Minister laakiin haddu soo galay haddu soo galay Deputy Prime Minister ayaa ka soo galay oo ujeeda waxaan leenahay soo dhow ayaa leenahay dad badan ayaa runtii sugaya ما شاء الله واحد سود ويني the mayor of Mogadishu يا سود ويني يا يضاف في كلام مرتي شرفتي قبله وحيا يا الله وضع كنت ينوى فرحات آت وين انت نو قفوت هنا يمارك تي يسوي ما دين عاوة جيدة بيارضها Heathrow International Airport يسوي ما دين وضياشي وحقارتكي رمان واكن لومك الهارين waxaana waqtiga jirka hogaaminayay jiriri soo jeeda dhammaan insha allah safka ويقولون مهدي محمود جوليد
in ka sharaf badan oo aan ku soo dhaweyn Heathrow runtii waa farxad aad iyo aad u weyn oo qof kastana uu arkayo marka anigu runtii waan sugi lahaa waa nin aan saaxiibnahay aan aad u taageero aad baan ugu faraxsanahay caawa socda inaan halkan joogo laakiin life kama doonayo inaan ka jiro waxaan doonayaa in Deputy Prime Minister-ka aan ma aragtay marka waxaan rabaa ugu horeyn aye waxaan raali ahaada assalaamu calaykum raali ahaada wax yar raali ahaada idinku mahadsan assalaamu calaykum asmaqalno baxan baa jirta dadku meelo kale fog bay ka yimaadeen laakiin waa berigii saaka shantii ilaa hadda waa la soo jeeda maanta shaqo qaran baa ka jirtay waxaan nasiib u yeelnay berri oo maalin jimco ah 8 February ah caawa saacaddan in dad badan ay halkan kugu yimaadaan waan ku faraxsanahay waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London runtii lama qiyaasi karo farxad aan caawinaha aan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha inaan ku soo dhaweynaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gudoomiyaha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين مرك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك حجوها عاوة فرحتي إنه كل جين حدين إنه هجالية الصومالية UK إن قاصة ريال لندن إن هلك كسر دوينه كحجينك رئيس الوزراء الصومالية oo noga yimid magaalada Muqdisho safar dheerna u soo galay halkana u yimid inuu la kulmo jaaliyada Soomaaliyeed habeen dambana ay tahay habeenka ay u sameeynaan jaaliyada Soomaaliyeed xaflada soo dhaweynta oo la kulmayo ugana waramayo insha Allah wadankeenii iyo xaaladu uu ku sugan yahay waxa kale oo wafdiga ee kamid ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wasiirka cadaaladda oo la taqaanaan oo Reelandana waxa kale oo isagana saacado yar ka soo horeeyay oo isagana la jooga gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho oo isagana halkaas taagan Yuriso kuntii waxaan leenahay kulligood ku soo dhawaada magaalada London waxay caan ku tahay soo dhaweynta waxay caan ku tahay wadaninimada waxay caan ku tahay dhiirigelinta qof kasta oo wadaniyo Soomaaliya oo danta dalka iyo ummada Soomaaliyeed ka shaqeynaya waxaanu idin leenahay hadalkeena waan ku fogaareynin adigoo safar dheer soo galay waxaan ku leeyahay ra'iisul wasaaraha ku xigeen ku soo dhawow magaalada London welcome to microphone بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان شاليدة الصومالية عرق انجريس قارة هان مقارة لندن أدباني بنتم هاد علينا يا رحان في سردوين تبالعران عديس من سيناليقة يوفتقيقة وسيخة عدالة يوفتقى جاميني وحن ويدين كنا مقارة لندن دولكي حضارتا وح بضنا رحان تي هبين تمبي ayaynu kala war qaadan doonaa waa idinka mahadcelinayaa hawsha ballaaran ee aad ilaa saaka ilaa xalay qabanteen habeen dambe inuu soo raysan doonaa isu xogaan wadami doonaa wixii fariin iyo wada sheekaysi ah iyo warbixin aad ku soo saarsan waqtigan dambe la soo dhaweeyey wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo deputy prime minister ama ra'iisul wasaare ku xigeenka soomaaliya mr mahdi محمد ولد قدر وانا فرحان ادي ادوين ان ساعدا ليس وي ما دغرونكا ديارضها بري ان شاء الله بري تو الجمعه و 8 فبراير و سن غوري لبادي نبادي نول وحان سوي مانينا ميلينيوم هوتيل في لندن او كي على برتمها مغالده لندن ميلينيوم هوتيل اما هوتيل كظاهر على كلميه قف سوي قانو و هو كي على جلوس رود يقول 8 ذهبين من قف والبو سومالي و فرنجي هي
waxaan la wareysan doonaa isaga wixii su'aalaha la weydiin doonaa isaga waxa ka wixii su'aalaha la weydiin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Yiriso iyo gudoomiyaha kufeenka baarlamaanka Mas'uuliyiin ayaa la weydiin doonaa su'aalo iyo wixii la doono berita marka ka soo qayb gal way furantay qof kasta ayaa u furan inuu ka soo qayb galo marka waa idin salaamaya anigu ah Cabdinaasir waxaan aad ugu faraxsanahay Prime Minister Kufeenka markaana saaxiibkay Mr. Mahdi Mohamed Guleed Qadar in aan caawa ku soo dhaweeyo magaalada London ee arriga waddanka Ingiriiska oo uu joogayo ayaamahan isla markaana uu ka qayb galayo shirkan muhiimka ah ee 8 Febraayo ku soo aaday oo la qaban doono insha Allah marka dhammaantiin waa idin salaamaya marka la idin kasoo salaamaya aad u jeedaan taageerayaal fara badan ayaa ku salaamaya security-ga la socda marka waxaanu sameynaynaa waxaanu sii galbinaynaa haduu la yiraahdo Deputy Prime Minister ayaanu sii galbinaynaa marka wixii intaan ka dambeeya waan idin salaamaya waxaana inoo ballan ah habeen dambe iyo waxaanoo ballan ah Millennium Hotel, Hotel of London, London, everyone.